hogaamiyaasha dalalka Turkiga, Ruushka iyo Iran ayaa kulan uga socda magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, iyagoo ka wada hadlaya xaaladda guud ee dalka Suuriya iyo weliba dagaalka ka socda waqooyiga dalka Suuriya u dhexeeya ciidamada dowladda iyo mucaaradka dalkaasi. Saddexdan hogaamiye ayaa kala taageera dhinacyada isku haya dalka Suuriya, isla markaana Ruushka iyo Iran ayaa wada taageera xukuumadda madaxweyne Bashar al-Assad, halka madaxweynaha Turkiguna uu taageero mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Bashar al-Assad. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo isagu marti gelinaya kulankan ayaa isku dayayay inuu ku qanciyo hogaamiyaasha Iran iyo Ruushka inay ogolaadaan in gobolka Idlib ee dalka Suuriya laga dhigo goob dagaalka ka caagan. Isla markaana waxaa kale uu doonayaa in labadan hogaamiye ee taageera dowladda dalka Suuriya inay kala shaqeeyaan Turkiga sidii xabad joojin waarta looga hirgelin lahaa waqooyiga dalka Suuriya ee mucaaradku hadda ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan hogaamiyaashan ayaa waxaa ka mid noqon doona waxaa laga yeelaya mustaqbalka dalka Suuriya iyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladda dalkaasi. Dalka Turkiga ayaa hooy u ah malaayiin qof oo Suuriyaan ah kuwaasoo ka soo barakacay dagaalka ka socda dalkooda, isla markaana waxa uu hadda madaxweynaha Turkigu dadaal weyn ugu jiraa sidii uu uga hortegi lahaa kaxuunto cusub oo soo gala dalkiisa. Dagaalka dalka Suuriya ayaa soconaya in ka badan 6 sano, isla markaana waxaa ku dhintay 400,000 oo qof, halka malaayiin qofna ay ku barakaceen. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV. adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshee. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.